سيدان الله صعنا شقادنا هالكن مانت سكوني ميت وشقة مرة رصاب لابتي و 2019-2018 مركو حان أدو فرح سنة هي مانت يعني كلا سوقي بقالو أرن كان ما دام أي هوشي سيهو فن يهدو لقاقيس سيدان الله صعوتان دنبيه سعودالك أو دنبيه آد وفالحون ونعدي بضن ومود بضن أي صومالين يكون دي بضنته waxaan haadirka ah maalmihii la soo dhaafay waxaan shir caalami ah oo qayb galay wadanka Kenya ee isugu yimaadeen 14 dal mowduucuna uu ahaa sidii looga hortagi lahaa dambiyada faal xun ee socdaalka lagu galo marka taas macnaheedu waxay tahay dambiyada socdaalka ma aha arin kaliya ay Soomaaliya qusaysa Soomaaliya ee waa arin ay ku dhiban yihiin wadamada dalka u dhan khaasatan kuwa Horn of Africa iyo kuwa Eastern Africa. Sidan kale la soconno dadka aadka u fara badan ee lagu galo dambiyada socdaalka waxaa ugu badan Soomaaliya. Dad Soomaaliya. Shacab Soomaaliya. Haday ahaan lahayd tahriib ama ka ganacsiga. Dadka. Marka aday farxad ay u tahay inaan maanta isku nimaano inaan howlgelino guddigan oo ka howlgeli doona Muqdisho kadibna aan ku sii ballaarin doono qaybaha kala duwan ee dalka sala socotaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay mar walba aad ula dagaalantaa dambiyada socdaalka lagu galo haddaan dib u fiiriyo sanadii la soo dhaafay 2019 waxay hay'addu ka horsagtay 249 dambi 429 dambi 2020 oo wali hadda aan dhamaan waxay marayaan in ka badan 300 kiis marka taas macnaheedu waxay tahay in hawshu Suwiisa aysan ahayn howl aad u yar san la socono dalku wuxuu leeyahay barxadujo aad u tiro badan 25 qaarkood ay yihiin dekado qarkood ay yihiin international airport airport caalami ah oo ka mid yahay midkan hadda Muqdisho ku yaala marka waxaa muhiim ah in aan xuduudaha si casri ah loo ilaaliyo sababtoo ah waa ilo muhiim u ah dalka haday ahaan lahayd amni haday ahaan lahayd dakhli dadka meesha laga bixinaya ama lagu dhibaateynayo inuu dad Soomaaliya mas'uuliyad weyn anagana saarna waa mid muwaadinka Soomaaliyeed marka waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan arintaas aan uga hortagnaa haddii Ilaahay yiraahdo marka guddiga halkan isku yimid ee tababarka oo u furmay waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan waxaan kaloo farayaa tiimka aniga la shaqeeyo ee ka mid yihiin Safiya iyo Fahmo inay joogteeyaan shaqada guddigan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ballaariyaan dalka intiisa ka dhiman aad ayaa u maasantiin. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.